Wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay iyo wararka degdega ee boggeena warqad 24 wararkii ugu dambeeyay xaaladda caawa deegaanadii maanta lagu dagaalamay ee Habaas iyo deegaanada Kaagdhow. Xaaladda guud ee caawa deegaanadii dagaal oo si weyn u deganaya xiisad culus oo ka jirta deegaanada Kaagdhow deegaanka Habaas Hobororsi iyo dhaqaaqyo weli ka jira deegaanada Kaagdhow. Ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo weli deegaanada qaar difaacyo uga jira iyadoo difaacyada ay dib ugu laabteen kadib goobihii dagaalka ee maanta oo dib loo kala qaaday ciidamadii labada dhinac kadib markii ciidamo militari ay ku baxeen oo la wareegay aagaga halkaasi. Xogan laga helaya diyaargarow ciidan oo xoogan iyo abaabul weli ka soconaya deegaanada u dhow. Xogan laga helaya meydad hor leh oo goobihii dagaalka labada dhinac ee laga soo qaaday iyo goobihii dagaalka oo ay la wareegeen ciidamo gaara oo gaaray halkaasi. Labada beelood oo mar kale dagaal heegan ugu jira diyaargarow xoogan oo ka soconaya difaacyada labada dhinac. Ciidamada beesha Ciise ee ku sugan aagga Habaas ilaa iyo deegaanka Derbi Xoore oo si weyn dhaqdhaqaaqyo hor leh uga wada halka ciidamadii beelaha Gadabiirsi ay dib ugu laabteen difaacyadii hore ee aagga Buurta Libaaxley ilaa iyo dhanka iyo aagagii markii hore ee difaacyada u ahaa oo ay ka soo dhaqaaqeen saaka aagaga ciidamada beelaha labada dhinac oo ay gaareen gurmadyo hor leh iyo gargaar caafimaad oo galabta gaaray deegaanada Kaagdhow iyo goobaha ee dagaalka saaka uu ka bilowday. Xogihii ugu dambeeyay guud ahaan xaaladda caawa deegaanadii lagu dagaalamay dhaqdhaqaaqyada weli ka jira halkaasi gurmadyada gaaraya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda labada dhinac ee guud ahaan deegaanada halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xoga xasaasiya warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka wararkii ugu dambeeyay iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda caawa ee deegaanadii lagu dagaalamay maanta ee deegaanka Habaas iyo deegaanada Kaagdhow oo maanta dagaaladii qaraare ay ku dhex mareen ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dagaal saacado badan qaatay waa berigii saaka uu ka soo bilowday duleedka deegaanka Xariirad iyo goobaha Kaagdhow. Dagaalkaasi oo gaaray ilaa iyo duleedka deegaanka Habaas oo si weyn dagaal qaraar uu maanta uga dhacay. Wararkii ugu dambeeyay caawa laga helaya deegaanadaasi ayaa xaqiijinaya in xaaladda deegaanadaasi ay degan tahay wixii ka dambeeyay gabaldhicii maanta ilaa iyo caawa oo la kala qaaday ciidamadii labada dhinac ee si weyn galabta ee halkaasi dagaalkooda uu soo gaaray. Sidoo kalena dagaal ee saaka bilowday ay labada dhinac isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale rasaastii ugu xooganayd ee halkaasi dagaalkii ka qarxay maanta ee saacadaha badan qaatay. Xogihii ugu dambeeyay ayaa tilmaamayay in guud ahaan xaaladda caawa ay degan tahay deegaanadaasi sidoo kalena lasoo warinayo in dhammaan deegaanada halkaasi iyo goobaha Kaagdhow ay si weyn u degan tahay sidoo kalena goobahaasi ay gaareen ciidamo militari iyadoo la kala qaadayo dhaawacyada iyo dhimashada qaar ee deegaanadaasi ay saameeyeen dagaalkii maanta sida ay tilmaamayaan ilo deegaanka. Waxaa la arkayaa meydad hor leh oo laga helayo goobihii dagaalka maanta uu ku dhex maray labada dhinac iyadoo xogtu ay tilmaamayso in ilaa iyo laba ka mid dhimasho ee looga tagay deegaanadii dagaalkan uu ka dhacay ay ciidamadii gaaray halkaasi ee ka soo qaadeen iyadoo xogtu ay tilmaamayso in dhimashada midadka halkaasi laga helayo sidoo kale ay labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi ay ka soo gaartay taasi oo la tilmaamay inay qayb ka tahay khasaarihii dhimasho ee horey loo tabiyey ee markaasi la tilmaamay in dagaaladii qaraaraa ee maanta ay ka dhasheen iyadoo wadarta guud ka dhigaysa khasaarihii ugu xooganaa ee dagaalkan ee deegaanadaasi ka dhasha. Sidoo kalena lasoo warinayo inay jiraan dhaawacyo dagaalkani ka dhashay. Xaaladda guud ee caawa deegaanadaasi ayaa degan iyadoo laga dareemayo deegaanadaasi weli dhaqdhaqaaqyo ka jira deegaanada Kaagdhow goobihii dagaalkan iyadoo xogtu ay tilmaamayso in deegaanka Habaas deegaanada ee bari ka xiga ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadaan ciidamadii beelaha Gadabiirsi halka deegaanka Habaas Derbi Xoore iyo deegaanada Kaagdhow deegaanka Habaas iyo deegaanada kale ee Kaagdhow ay ka jiraan weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo beelaha Ciise ay si weyn uga wadaan iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee deegaanada gobolka Salel
ee beelaha ciise horle ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira caawa ilaa gabaldhicii maanta oo ay gaareen ciidamadaasi ka kala yimid deegaano kala duwan, iyadoo xogtu ay tilmaamayso ciidamo dhanka iyo duleedka deegaanka Hemaal iyo deegaano kale ku sugnaa oo ka mid ah beelaha ciise in si weyn galabta ilaa caawa ay u gaarayaan goobaha halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayso. Ciidamada beelaha ciise ee gaaray deegaanada ka agdhow deegaankii dagaalkan uu ka dhacay ayaa halkaasi dhankooda abaabul xoog leh mar kale ka wada, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in sidoo kale ciidamadii ee beelaha Gadabiirsi ee muddo diyaarinayay dagaalkii xoogganaa ee maanta, sidoo kalena dhanka iyo buuraha libaaxley ka soo qaaday weerarkii saaka inay dib ugu laabteen aagagii markii hore saaka dagaalkan uu ka soo bilowday, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in aagagii hore ee markii hore dagaalka ay ka soo qaadeen ee duleedka buuraha libaaxley ilaa iyo sidoo kale aagag ku beegan dhanka iyo deegaanka Awaare iyo sidoo kale Aroorseel iyo deegaanada halkaasi ay dib ugu laabteen difaacyada qaar ciidamadii halkaasi maanta dagaalka ee beelaha Gadabiirsi, iyadoo weli deegaanada qaar ay ku kala sugan yihiin ciidamadii labada dhinac ee beelaha ciise iyo Gadabiirsi ee maanta dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray deegaanka Habaas iyo sidoo kale goobaha ka agdhow. Waxaa ku sugan xilligan ciidamo gaaray oo militari ah kuwaasi oo galabta gaaray, iyada oo gabaldhicii maanta ilaa iyo caawa ay halkaasi gaareen sida ay xaqiijinayaan ilo deegaanka ah, iyada oo xogtu ay tilmaamayso inay jireen sidoo kale ciidamo kooban oo ku baxay wixii ka dambeeyey duhurnimadii maanta goobaha dagaalka ee halkaasi. Ciidamadan halkaasi gaaray ayaana badi dagaalka xooggiisa joojiyey sida xogta lagu helayo, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in abaabullo xooggan iyo diyaargarow kale uu ka soconayo deegaanada qaar ee u dhexeeya beelaha ciise iyo Gadabiirsi ee si weyn xaladan dagaal ay uga taagan deegaanka Habaas iyo deegaanada ka agdhow. Xogaha qaar ee la helaya ayaa tilmaamaya in khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac aanan si toosa loo xaqiijin karin, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in dhimashada ay kor u dhaafayso ilaa iyo 4 ruux sida ay xaqiijiyeen, iyadoo sidoo kale ay tilmaamayaan in ay jiro khasaarihii ugu xoogganaa ee dhaawacya kaasi u badan dagaalkan labada dhinac ka soo kala gaaray. Xogihii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in hub urursi xooggan iyo sidoo kale diyaargarow weli uu ka soconayo, gaar ahaana deegaanka Habaas iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Waxaa si weyn abaabul xooggan uga wada dadka deegaanka beelaha ciise ee ku sugan deegaanka ee Habaas, deegaanada hoos yimaada ee ku beegan duleedka Derbixoore, Cabduqaadir iyo deegaanada ka agdhow ayaa xoguhu ay tilmaamayeen inay jiraan gurmadyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn u gaaray oo ka mid ah beelaha ciise ee deegaanada ee gobolka Salal, gaar ahaana ciidamo dhanka iyo duleedka deegaanka Hemaal iyo aagagaasi si weyn uga yimid, iyadoo sidoo kale ay tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow ay wadaan weli beelaha labada dhinac ee dib ugu laabtay gabaldhicii maanta goobihii hore ee dagaalkan uu ka bilowday iyo difaacyadii beelahan ay ku lahaayeen aagaga halkaasi, kadib markii ciidamada militariga ee halkaasi gaaray ay dhex galeen goobihii dagaalkani uu ka dhacay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xogo laga helayo diyaargarowga ciidan iyo abaabulka ayaa weli ka soconaya deegaanada ka agdhow goobihii dagaalka iyo goobaha difaacyada u ah ciidamada labada dhinac ee beelaha halkaasi ee abaabulada horle halkaasi ka wada, iyadoo xogaha ilaah deegaanka ay tilmaamayaan in labada beelood weli ay heegan u yihiin dagaal kale oo diyaargarow xooggan ay ugu jiraan deegaanada halkaasi, xilli deegaankii lagu dagaalamay iyo goobaha ka agdhow ee xilligan ku jiraan ciidamo halkaasi u gaaray joojinta dagaalka, sidoo kalena xilligan deegaanadaasi ku sugan. Beelaha labada dhinac ee dagaalkan xooggan uu ku dhex maray aagagaasi waa dagaalkii ugu xoogganaa ee ka qarxa deegaanadaasi, sidoo kalena waa dagaalkii ugu weynaa ee deegaanadaasi ka dhaca muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalkan salka ku haya arrimaha gobolka Salal, arrinta Saylac iyo guud ahaan isdiidooyinkii buugga xeer ciise iyo guud ahaan go'aanadii hoggaanka beelaha ayaa si weyn xilligan ku aadan mid salka ku haya arrimaha dhulka iyo sidoo kale dagaalkan labada beelood
ee sida weyn halkaasi uga taagan, iyadoo lagu soo waramayo in abaabulada xoogga leh ee weli ka jira deegaanada qaar ee gobolka Salal ee labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi in aagag hor leh uu dagaal culus ka dhalin karo sida xogaha qaar lagu helayo. Beesha Ciise ee ku sugan deegaanka Habaas iyo sidoo kale ilaa iyo deegaanka Darbixoore, aagaga halkaasi oo si weyn dagaalkan uga dhacay, ayaa weli aagagaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ku aadan helidda gurmadyo iyo sidoo kale gargaar caafimaad, iyadoo sidoo kale xogtu ay tilmaamayso ciidamadii beelaha Gadabiirsi inay dib ugu laabteen difaacyadii hore ee duleedka buurta Libaaxle iyo sidoo kale goobihii kale ee saaka ay ka soo dhaqaaqeen halkaasi oo ay ku sugan yihiin sida xogaha qaar lagu helayo. Aagagaasi ciidamo beeleedyada labada dhinac ayaa weli ka wada goobooda difaac, dhaqdhaqaaqyo hor leh iyo diyaargarow sida xogta lagu helayo, iyadoo xaaladda guud ee deegaanadii lagu dagaalamay ay tahay mid caawa degan, sidoo kalena gebi ahaanba deegaanadaasi laga dareemaya deganaan kadib saacado badan oo maanta dagaal qaraar uu ku dhex maray beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi.